بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو عصب. أنا جو عصب سو لابنا ما أنتوا حروين عين اللي وذاقو رودي آد ومعان آد نوفضت عرور تددك عرور تعد عاطة دعم نوبان هايستانا آد وأنفق دونو يعني اللي وذاقو يا كسو دوا وجنالك ها اسمرتيين البيت بيتك والبنت بنتكم يسر دوا ذالك حقوا هايستاوا هالكوب وأنبوحين أو بيهن عادي جاء بيها فردير ويان iyo hal qaand oo leebita ah ama fixisada caadiga ah ee roodhiga iyo lagu dardarsado fixiso ama leebita waa isku mid weeyaan waa isku walaaqi doonaa asxaabta aadaad sharqaan maqashaan roob xoog leh ayaa noo da'aya alxamdulillaah calaa nimcad nimcad ayaa socota roob zaa'id xoog xoog u laba da'aya waxaa sameynaya waa dabooli doonaa adu 5 daqiiqo ayaan dabooli doonaa marka u soo noqonay 5 daqiiqo ka bacdi sidaan ay fixisada noo noqotay way noo soo maaragtay sidaa rabnay noo noqotay almuhiim waxaan ku darsan doonaa nus koob saliid ah oo aan badnayn nus koob oo saliid ah oo hoos ah waliba aan buuxin ayaan ku darsanay waxaan kala ku darsanay beedka intiisa cad ayaan ku darsanay inta kale asfarka ahayd ama jaalaha ahaydna meel ayaan dhigan doonaa intaas waxa u baahanahay inta cad kaliya u baahanahay waxaan ku darsan doonaa wax yaroo sokoraadi laba qaandoo sokora in yaroo cusbo ah iyo hal koob oo caano ah oo diiran ama qandac ah intaasaan si fiican isku qasi doonaa si fiican si fiican waayo waxaan rabnaa inay isdhex galaan saliidii iyo caanihii inay isdhex galaan rabnaa waayo saliidii iyo caanaha inta badan isma dhex galaan iyo biyaha markuu is soo dhex gelinay si fiican usoo qasnay waxaa la rabaa inay saliidii iyo caanaha inay isku milmaan oo si fiican aada hadhowti kala garanin meesha mis saliid baa ku jirta mise caano keliya waayo ayaa loo baahan yahay bacdeen burka adiga inta markaa qiyaastaada ah oo qoyaanka aada qoyistay inta ku qiyaasa waayo burka isku qoyaan ma qaado burka markiiba mid baa maaragtay qoya oo biyo badan aan qaadan bururka qaarkoodna biyo badan ay qaataan marka dadku yacni burku isku mid maahan isku yacni isku qoyaan ma qaataan bururka way fahmaysaa soo ma bur baa markiiba kuu jilcaya burna wuxuu u baahan yahay biyo badan ama caano badan inaad ku dartid marka burka qof walba qiyaastiisa isaga ayaa maaragtay yaqaana aniga intaan ku sameystay hadda waa ujeedeen waa 3 koob bar ilaa 4 koob meelahaas ayay ii noqotay intaan ku sameystay si fiican aan usoo qasayna marka asxaabta waa soo dhex gelinaynaa inaba caadi maahan roodhigan haddii aad maaragtay aad u sameysay caruurtana way ka heli doontaa yaa wuxuu noqonayaa udgoon macaan qarbash wuxuu noqonaya yacni wax yaro wuxuu noqonayaa jileeca inaba aan caadi ahayn oo afka iyo maaragtay gurigoona carafsi waa laga soo orin doonaa waayo waxaan ku dar doonaa zubdadan ku dar doonaa zubdadan aaday u carfaysaa sida qofka dadka qofkii yacni zubdada wax ku darsada zubdada aaday u carftaa noocaan weliba maaragtay room botter la yihaahdo zaa'id ugu carfaa saa ujeedaan si fiican aan isku soo dhex gelinaynaa asxaabta si fiican aan isku soo dhex gelinaynaa waa soo qasnay maasha allah burka jileecan kasoo dhignay adeeg maahan aad u jilicsan yahay burka waa dhigi doonaa marka ilaa intuu kasoo faxaya usoo noqonaynaa tartiibtaada iska daboolo daboolkana dhaca ku siisanaynaa oo usoo noqonaynaa maanta burka rootigan caruurta u sameeyey waxaa isiri asxaabtaadina la shargaree ha ka faa'iidaysteen caruurleyda caruurleya igu xiran soomaa inta caruurleyda igu xiran waxaa isiri uga faa'iidee iyaguna ha ka faa'iidaysteen yaa si aada uga faa'iidaystay iyaguna uga faa'iidaysteen bacda cabaar markaan joognay burkeeni saan unoogu soo baxay asxaabta codkaygana hurdaan kasoo toosay haddii oo si fiican ii soo gaarayn ama doqon doqon iska yaa iska raali noqda hurdaan kasoo toosay hadda waagi noo baryay alxamdulilaah saasuu noogu soo faxay saa ujeedeen burkii marka waxaan ku haystaa waa zubdad iyo saliid yaraan isku soo qasay zubdad keliya adiga waa isticmaali kartaa wax yaraan soo dhalaaliyey waayo haddii kale way adag tahay talaagadaa kasoo saaray soo ma marka wax yaraan soo jilciyey oo aan maaragtay aan soo qasay aan soo kululeeyay aan ka wadaa microwave-kan geliyey waa soo yara diiriya xoogaa si maaragtay iigu qasato burkaygiina waa noo diyaar already waa diyaar weeyaa waa noo diyaarsamay hal mar ayaan fidin doonaa burkan laba mar dhan ma la fidinayo aada u fudud yahay haddaad tijaabisid waa uu fudud yahay caruurtana way ka heli doontaa adiguna maaragtay wax saas usii dhib badan oo ku dhibaaya ma aha saraaxa aada buu u fudud yahay markaa la soo tijaabiyo
أصحاب صوت إيجابية بإذن الله الكريم. وافيدنينا أصحاب سيتا أنصو افيدنينا نور نوب كسا افيدنينا بالبلار أمو افيدنينا سيدي مكي سبعيد الله افيدنينا أيو كلا أفر تكونا لغا افيدنينا ما كافيدنينا هل كونا أيان كافيدنينا سيد دير دير أيان أنصو افيدن دونا سا أجيدان ساسا كسو ودي دونا ساسا افيدنينا إنا وبد في سنة لون بانو حوغا وحال ربا إنو آذا قفيف كتنين في دين تيسة حوغا وعليس نقضايا اللو باهاي أصحابت ويفهم مستزو ما وأجيدان عليس ويان أو ما أهان خفيف مكسو ديين زبددي يا مرين دونا سيد تهي أيان زبددي دوش أغا مرينينا سا أجيدان با إساقو لن زبددان سو مرين دونا أما سوبكا سو مرين دونا هادي عاد إساوي دي سا إترادي سليد كلي مكو استعمالي كرا مايا سليد كريا معان كو منقوني وكو استعمالي كرتا لكن هاد معان كسو كو نقوني زبدة سليد كريا كو منقوني أصحابتا واسكو سو جبيي جيس كالا جيس كالا واسكو سو جبيي واسكو سو اللابي علشان بعدين هادنا وحن مرين دونا زبدة ايا هادنا انتان كور كان سي مرين آن سي مرين دونا سا اجيدان مركان لباجر اسكو سو جبيي سيدة سبايا دي او كالا ayaa haddana korka waxaan marin doonaa zubdad kale haddana waa isku jebin doonaa oo waa isku saari doonaa saa ujeedaa saa isku soo saarnaa haddana bacdeen waxaan samaynaynaa waxyaalaan fidin doonaa in yar oo been ayaan fidinaynaa oo aan badnayn ayaan gacanteena ku fidinaynaa si ma aragtay unoogu sinaada hadhowtiina waayo waxaan baahanahay inaan jarjarana u baahanahay waxyaalaa fidinaysaa waxaa soo qaadanaysaa mindiya soo qaadanaysaa daa mka mid soo qaad wax sameynaysa marka aniga kana dibba waxa haysta baashi biisada haysta oo midida ka fiican ba midida waxa laga yaabaa inuu iska ka raacraaco laakiin isku day inaa midii ku jirjirin karto is normal oo ku jiran karta sasa dhaadhac u siinaya in yar waxa iska dhig waa marka waxa ka dhigaya jixjix isla eega ayaan ka dhigaya u jeedaan ba was wada la ikeysiinaya inta dhaxda mar walba inta kale way ka waaweynaanaysaa laakiin macalish dhib ma laha dhaxda ma aragtay انت خلاص جيسا اي دحدا مره ولا دحدا واوين اصحابت ساس ام سو جرجرني هل كان صحن كو حن كويسنا او فين كان كويسنا وها مرسنينا زبده دي ريا مرسن دونا هذه اد هيست ورخه او فين كرا واتسارن كرتا زبده له واسارن كرتا انو لكن هذا سانا او مرسنا اي زبده انا مرسن دونا صحن كو فين كا بعدين دع واسار سارن دونا بركيني قلبي يا كلمه مركه علمي ما راكتي دورقي اي قديان oo duurka qadada aasiisid galabta wuxuu u baahan yahay casriye u baahan yahay marka galab yar keeg isaga samee galab roodi yar isaga samee galab wax isaga samee bin ilaah kariim hada waqti haysid waa soo qaadanaysa asxaabta xabada soo qaadaysa inta keesanaysa agtaada waa maroojinaysa dhac labada koona qabanaysa dharrag waa wareejinaysa wareegsamaya marka marka wareegsamaya labada afa isku keenaysa sa ujeedaanba saamka u wareejisid zubtadii ay ka buuxda oo dhib badan yahay oo ku dhibaya laakiin se dhib ma laha admi waxa u baahanahay inaan isku soo laabno bisa u baahanahay waa isku soo laabisa xoogaa form yar oo qurux badan inuu noo noqdo ayaa u baahanahay girgirka ah laakiin se adiga adi arabtid waxa ka dhigan kartaa caadi ah ka dhigan kartaa ma fahantin waa iska kuskuusan kartaa ma calaash laakiin hadda anagu waxaan rabnaa inuu calaamado kale noo noqdo oo maarat wax yar oo girgir noo noqdo marka se ujeedaanba sasa soo maroojinaysa dhac afar labada afa isku keenaysa labada afa isku qabanaysa marka dhab dhab sasa u qabanaysa saxanka saarnaysa is easy way ma dhibna waxa loo baahan yahay tartiibtaada inaad u sameysid bis ilmahan aad uga heleen saraaxa aad uga heleen waa la kala dafaan ku dhahay koob koob kooda caanaha u diirinaysa ama caanaha shaaxooda u shubaysa dhaac waxaan ku nin walba halkiisa xabo labadiisa xabo waxaan ku dhahay feeru iska saaraya ma fahanteen qabo qaboon waa noo jira anaga maanta ayaamaha dhaqa qabo waa noo jira ala sa udduceysan ya asxaabta aan dhahaa ilaahay qabow roob noo keen qabow nooga dhig waay kuleelka ma fiicna kuleelka meeshan ma fiicna alxamdulillaah yaanta qabow zaa'ida noo jiro saas asxaabta kusoo dhameynaynaa oo fahmaysaana u malaynayaa gacanteeda inkasta inaga celinayso laakiin waa ujeedaan aadi ujeedaan almuhiim waxa waaye inaa saa usoo maroojisaan bacdeen afkan iyo afkan la isku keentaan dhac isku dhejisaan بعدين صحن كسار نسا إيسي وإيسي وحمعان وهذا وحواي ما شاء الله تبارك الله ساس أصولا بسا لك لابد أفلي إسكو جيني سامرك لا وكاسا ساس ممكن أوصل بحيرو تجيني
وصوف حياة مركي ودبولي دونا وصفح دونا حوغا وتتوسينينا لحذية حوغا وكلب إن ماركتي وبنينينا فرت اللي دحل سأ وجل دع واي مركي وصوف حياة روتي دحل صغي إيمانا يا مركا دحل ساس وكلف فوقي حوغا ما شاء الله تبارك الله روتي قروح بدنا وحنون نغنيا أن إن بعادي هنا وتكيلي دون تان نغنيا وحبا كاقة دارن بأبا عرفته عرفته وتقونك وتقولك وكا قدر رب ما شاء الله تبارك الله وحسو قادن دونا استراشنا سو قادن دونا وحكو ان ما ركتي وحكو دوولنا وكو دوولنا ينا 15 اديشان 8 دقيقه ايان سوق دونا بعشان 8 دقيقه وما باهنا كبا ان سوقتيد مركه وري حوق سو فحروتيغا وكنت يريد مركي ان دغنا واكن انت ماشي سنك سو شواني بعدين دوش ايان كمرين دونا روديغو دون وان سو مرين دونا دوش اساس او سو مرين دونا وأجيدان وصوت مرني ما شاء الله أوفين كان أقدر دونا أوفين كو حاسوي دونا إلا أنتو نو جدودنايو والساس أسو جدودناي وقصوب بحنا هاد قلاص ونو بسلا هذا مكوسا أسو جدودتو أوفين دو اسكو سيما هان أيا صوب بحنا إسا وذا أردتين كوريو هوس بك جدودتو ما شاء الله وحان أجيه يلا بقول أو كوريو هوس أجيه بعدين وحان دوش كامرني وزبدد ويا صحابت أما وحيرو السوق أيان كور كامرني سيئو دلال ونقضو وما أرغتي وصا ناشف خلال النغن بعدين مركي ان زبده مرنا ودبولينا المونيوم دعا كسينايا ام استراشن كدبولايا هدوت ايا وصا نغن مركي وقبو هذيك لو نغا قال لا ما فهمتين هذا 10 دقيقه ميرا سوينا واصا نغنينا باذن الله الكريم مركا اصا نغني اديك بعد 10 دقيقه مكا اصا نغني المية وكوحدي ابو لغا جوغ لاي هبه هو كان تسالي وهي عند ديمني ما شاء الله تبارك الله وجيت هاد وحي إيش بلاي بلاي هاي وركنا ضيقة سولا مدهين وإن كاسا هاد أصحابتو حارجيني إنا فيديو كيري دونتان إنا سي شير غرين دونتان قبلها مساكين تايو عروف دي ركا هايستا وعروف تو كرسانا يسدين وكلانا وسي شير غريا محاكو راد عروف كذي ماهن عسرية عجيب أه ومعان أهواي دي هلق فايديستو يا المانا لغا فرحيو سوما فيديو غوادر يا صحابته فيديو كلا كوما دري كرين او ما خا كودها نظافه ما كودري كرين 14 دقيقه ونقضي مره وحان سير اصحابته هذا انت ما انت اسيدا ها كفايديستين ما نول بحله مال نظيفنا وحله ما دقينا وبدالنا ما هنا ودال ودال سأجدان ماشي مكو دغاي زبدان سومريه دح مركي هوره رودغي ما خا كورا سحنكا كو سو سفنيسا دي ان بعادي ما ان الله يا ما شاء الله تبارك الله وولاشين الرومي ويان oo in leh caruurta iraarka loo roonaado fiidiyogaasna isi shar gareeya aad ugu maasantiin asxaabta cusub ee nagu soo biireyso subscribe-ka cusub aan arkayna maalin walba jazaakumullaahu khayra wajzaa wa in la yahay jazidina jannata firdaws al-a'la alaha ka dhigo caruurta alaha la wada koriyo gabadha haamilooyinkana alaha u fudeyo inta dhashana ilaahay waxaan ka dhigay ka bareyna umul saxambaarta umli saxambaarta inuu ilaahay ka dhigo أنا إلهي إنه هاش يفضي ما شاء الله تبارك الله رودي جيني ساسو كسو بحي وحبا لغا ما قبان كرو وحبا لغا قبان كرو بيشرتو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.